maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in dowladda hoose ee magaalada burco ay iibisay qaar ka mid ah jidadka dhex mara xaafadaha magaalada burco, kuwaasi oo laga iibiyey dad ganacsato ah oo iyagu durtaba waddooyinkaasi ku bilaabay dhismayaal. Xaafadda Jaaliyadda ee magaalada burco waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waaweyn magaalada burco, waxaana markii ugu horreysay soo wajahday waddoxumadii ugu ballaarnayd abid, waxaana taasi ka dambeysay kadib markii jidadka xaafaddaasi ay faasaxeen mas-uuliyiinta dowladda hoose. Haddaba dadka degan xaafaddaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ee deegaanka degmada burco ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waddooyinkaasi laga bilaabay dhismayaasha, waxaanay ku eedeeyeen maamulka dowladda hoose ee burco inay waddooyinkaasi ku beddesheen shilimaan. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco waxay baaq u direen hanti dhowrka guud ee qaranka iyo weliba dowladda cusub ee haatan dhalan doonta, iyagoo ugu baaqay inay wax ka qabtaan dhismayaasha sharci darrada ah ee lagu boobayo waddooyinka burco. Waa siday hadalka u dhigeene? Waa burco oo hoy noqotay goynta waddooyinka ummadda iyo hantida ummadda. Halkan haddii bidankadan aan iminka taagannahay, geedka weyn ee hore waddooyin badan oo horaa loo gooyey, intaa laba waddoo dhudhuuban oo halkaasaba u bannaanaa xaafaddan, labadiina waa taa iminka la jeexayna dul taagannahay. Lama tixgelin dowladda cusub ee soo socota iyo madaxweynaha cusub, lama tixgelin haddii bidankeeda leeyahay dowladdii hore, lama tixgelin annagoo xildhibaanadiiya wax alle waxaanu ka ognayna ma jirto. Meesha aa arkaysaan labadaa waddo ee cusub waa taaimika la seesay ee la jeexay. Xaafadda ballaaran ee haraaka xigta waddada qura ee u bannaaneed intaas ahayd, inta kalena waa taa hore loo gooyey, waana maamulkii degmada. Waxaanu faraynaa inay joojiyaan oo wax la ilmulkiyad bay u samaynayaan, ay joojiyaan mulkiyadda orodka guudna waxaan u soo jeedinayna amarkiinii la socon waa waydiinka arka. Waxaanaanu doonaynaa burco inaad timaadaan waxa ka socda iyo waxa ka jira aragtaan. Waxaad mooddaa in xilliga kala guurka aada looga sii faa'idaysanayo. Ta waxaa samaynaysaana waa intii aanu egmanay fulinta waa oo ah waa xuday waa ina muraado waa nimanka ayaa xoogaya waa nimanka caynkaas waddooyinka hore kaa hore oo maar baa loo jiray afartaa wadde ee halkaasi iswareeggaaba waa la jaray oo maar baa loo jaray wey wax allaale iyo wax maanta lasdhowranaya ma jirto. Waxaanu leeyahy dowladda cusub aan ka codsanaynaa sidii ay ahayd inaanay noqon tii hore ee adeeba ku run yahay tii aan waxbaanu qabanayna antidhowrkan wax ka qabanaynaa aan adeeba ku ru ee noqotay halbacaada bulishtay waxay sheegaysay maanta waxaanu leenahay haa taa cusub dowladda cusub waa inay maanta wax ka qabataa. waxaanu leenahay si deg deg ah wax looga qabto arrinka ahna loo soo gaaro degmadeedana la soo gaadho si deg deg ahna loo soo gaaro hadhi dhowrka noo yimaado sanadka horbay ahayd markaan halkan ka hadlaynay gurigan weyn ee naga sii jeeda ee waddadii taagnayd iyo tii kaleba uu goostay. maantana niman kale ah halkan inta loo jaray waxaad arkaysaan shacabkii iyo dadkii sida loogu tumanayo, waayo waxaa guriya ka dambeeya iminka xaggee waddo looga soo helaya laga soo gelaya ayaan darada burco haysta. waxa weeye maalinba wax lagu sii tallaabsanayaa in aan inta yare la qaadanaya aan la eega aan la eegin dadkii ummaddii la eegin iyo guryahoodii iyo hantidoodii. waxaan u sheegnaa cid kastoo wax ka qaban karta inay tallaabooyinkan wax ka qabato. waxaanu leenahay maayarka iyo ku-xigeenka go'aanka aad qaadateen waa khaladaha laga noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh. waxaan ahay anigu dadweynaha laga xidhay waddada ee waddooyinka laga bargareeyay dhowrka waddo meelbood inoo sabato ma hayno. waxaan leeyahay dowladdu hadday waxba ka qaban weydo arrinkaa oo si deg dega wax uga qaban weydo inaanu annagu haddii aanu xaafadda nahay ama deegaanka xaafadda aanu nahay inaanu iskiceli samayno oo aanu ciidamo annagu aanu leenahay gacansaar ku samayno cidda noogu timaado meesha. aniga guriga waddada laga xidhay baabanahaa markii horena tii 18 ahayd bay halkaa gaydhkaa omaar ku xidheen, mar labaadkiina waa kuwa noo gooyey ee waddadii gaadhigu noo soo mareeyey way jareedeen. waxaan u dirayaa fariin dowladda cusub ee muuse biixi ayaan doonayaa inuu naga soo gaadho nimanka wax boobaya. cabdiraxmaan roble cabdilaahi cabdiraxmaan trike kalsan tv burco.